سيليا حالتك ورمه امني كاي سوبيا مانو سيليا حالتك ورمه ركعت ماتين امني كورمه جوا دقيمه waxay ahayd geedi qof walba uu sar rumaysan kariin heerka loo soo maray sidii loo badbaadin lahaa dhiiga shacabka ee sida macna darada ah u qubanayay iska ma qubanaynin ee waa la qubayay mowjada qaraxya ah kuwaas oo si xiriir ah sida maalinle isbuucle bille iyo sanadle ayaa ka dhacay caasimada sanado badan kuwaas oo galaaftay kumanaan dad aan waxba galabsanin waxaana barbar socday dilal qorshaysan dadaalada hay'adaha amniga gaar ahaan hay'adda NISA ayaa daboolka ka qaaday in la xakameyn karo qaraxyadaasi kadib markii hoggaanka NISA kan sare iyo midka gobolka ay isla qaateen in awoodda la iskugu geeyo in amniga caasimada laga sugo bannaanka magaalada iyada oo la xoojinayo kontaroolada ama baraha hubinta gaadiidka ee wadooyinka soo gala Muqdisho degmadan kaxda maalinta ee imaatay degmadan nabad sugida amniga iyo boqolkiiba 99 seef uu noqday awl caqabado badan ay jiray in dhalinyaro soo gasho oo dhar ciidan wadato ee dadka dirdisho ee moobeelada ka qaataan xoogaa handadaada jiray laakiin maalinkii nimankan soo galeen boqolkiiba 99 seef ay noqotay ha kor habeenkii oo habeenkii ama fiican buu habeenkii ayay ka nala joogaan laamiyada isgoysyada noo joogaan meesha arnaa marnaa moobeelada aan ka fiirsanayna guriyeenana kaadna wax mushaakil aan kuma qabno farq weyn oo dhexeeya habeenii maalinkii kala tahay awl dad cabsanaayo xaafadoodan aad kirin haday soo baxaan moobeelada soo dhiganahayeen laakiin hadda dad wuxuu ayaga wata xaafadoodan aadaayo magaaladan aad ahaanahay ha seefay noqotaa qaabka dadka ay u baarayaan iyo ka war wallahi waa ku faraxsanna amniga ay saxayaan hadii lagu baaro adiga amnigaada la ilaaliyo soo ma hadaa lagu baaro nintuugo la qabtay ataa because amba socdo wax dhici rawa ambeys wax soo dhacaata laakiin markii lagu baaro adnaa lagu seef gareeyay asma u seef gareeyay gaari qaraxa lagu fashiliyay duuleedka magaalada Muqdisho ciidamada nabad sugida ayaa qabtay gaari walxaha qarxa ay ka buuxeen inta uusan magaalada soo gelin dabcan wararkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada haystay ama aad arkayseen waxaan ka soo hadlayaa duuleedka magaalada Muqdisho meel uusan hal guri ku oolin marka laga soo tago hal hal askari oo heegan ku jira oo ka tirsan hay'adda waxaan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan sida ay hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka uga shaqeynayso gudaha iyo banaanka magaaladaba aan baxna taliye habeen iyo maalin shaqadani ma kala socna oo ciidanku waa kuwa heegan buuxa ku jira dadaalada hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka ee uu madaxda ka yahay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxyiddiin Warbac iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe ayaa sare u qaaday dhiirranaanta ciidamada amniga oo iskugu jira kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin kuwaasoo indhaha ku haya tilaabo kasta oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimada qaraxyo badan ayaa lagu fashiliyay bannaanka caasimada kuwaasi oo haddii ay magaalada soo gaari lahaayeen waxyeelo badan u geysan karay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin ciidamada amniga gaar ahaan kuwa nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay hayaan shaqo baaris ah halkani waa isgoyska lambar 4 waxaa lagu hubinayaa gaadiidka u socda magaalada gudaheeda ilaa madaxtooyada iyagoo dabcan dadka dhalinyaradu ay si anshax leh ay u weydiinayaan aqoonsiyadooda ay u weydiinayaan gaariga waxa saaran isla markaana ay si taxadar leh ay u baarayaan ciidanka nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay tallaabooyinka dhinaca baarista iyo amniga ay u qaadeen ay ahayd mid ay kalsooni badan u qaadeen amaba ay ka muujiyeen dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimada ah sara u qaadida amniga Muqdisho waxaa ku baxay qiimo iskugu jira naf iyo maalba taas oo hoosta ka xariiqday ka adkaanshiyaha shakhsiyaadka caadeystay in weerarada qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho dadka ku nool caasimada ayaa dareemay neecaw qabow iyaga oo si aan gambasho lahayn u soo dhaweeyay dadaalada hay'adda NISA niyow shaqada ciidanku hayaan dee wax shaki ku jira miyaa marka
shaqada ciidanku waa muhiim waad ogtihiin magaalada ayaan ku hurudnaa ayaan ku nasanaa ayaan ku seexanaa ayaan ku wareegnaa ciidamada qaranku siiba dhammaantoodii ciidamada qaranka shaqay wada hayaan waa mahadsan yihiin haddana ciidamada nabad sugidda kuwa sii jiraan buu magaalada amnigeeda iyo isku socodkeeda iyo wareeggeeda iyo kalsooni ma hadda magaalada maartay aan ku soo aadnaa kuna raaxaysanaa kuna baashaalnaa waa aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciidanka naga soomaaliyeed waa mahadsan yihiin shaqo fiican ay qabteen haddana ay hayaan waa ujeedaa wadooyinkii hari hamiini taagan yihiin annagu maraan iska hurudno ayagu waa soo jeedaan annagana dee ayagan maartay insha allah ku hurudna ku soo jeednaa ku baashaalaynaa noolaadaan leena ciidamada qaranka bar kasta oo kontarool oo ku taala muqdisho waxaa si siman loogu hubiyaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan kuwa waaweyn kuwa yaryar gaadiidka mas-uuliyiinta iyo xitaa kuwa ciidanka oo waa goob loo wada siman yahay xaaladda amni ee muqdisho oo soo hagaagaysa waa ciwaan ka turjumaya sida xaaladda muqdisho ay haatan tahay taliyaha hay-adda nisa cabdulaahi maxamed cali sambololshe ayaa markii uu yimid taliska waxa uu xoogga saaray sidii saraakiisha hay-adda nisa ay u laba jabaari lahaayeen shaqooyinkooda iyada oo la xoojinayo meelaha dabaca uu ka jiro waxaana hawshan culus kula lamaan marka loo eego caasimadda muqdisho taliya muxyiddiin warbac oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ee gobolka banaadir magaalada caasimadda muqdisho amnigeed aad uu soo hagaagay maalmahan dambe sannadahan dambe weliba wax dhibaataana ma aragno ciidamada nabad sugidda iyo militariga iyo boliiska magaalada ka howlgalaba intaba dadka oo gawaarida wata si sharaf leh ayay usoo dhoweeyaan iyagoo waajibaadkooda amni ka gudanayo oo baarista wax kaloo dheeraadaana ma aragno weriye maya waxba lama kulanno qashqashaada amniga aad uu soo hagaagay askartuna shaqadooda si fiican u gudanayaan walow askari dheeraada lagu soo daro kaamerooyinka ka shaqeynaya goobaha ay ku sugayaan amniga marka si fiicanay shaqada u socotaa maasha allah waa boqolkii boqol waaye yani xaqiiqdan waxay tahay yani maalin iyo habeen labay kala tahay yani berigii hore muqdisho waa la ogaa sidee ahayd iminka misedeeta waa la garanaya soomaan maasha allah hagarlaan weye meel walba igaa taaganba mina hadii lacala waxay kugu dhacna kaysa mana mooto yaa meel walba taagan nisa weeyaan haddii lacala imshin ugu dhaco ama mooto lagaa dhacanba ogol de mooto iska dhex jiro soomaan laakiin hadda meel walba igaa taagan laba maaa toban tilaabo kale ama soddon tilaabo kale way taagayin maasha allah weyaan ciidamada hay-adda nisa ayaa u tababaran xuraansiga iyo ka hortagga baabuurta lagu soo raro qaraxyada waxayna sii dabar jarayaan xitaa qaraxyadii soo boodada ahaa ee la dhigi jiray hareeraha waddooyinka ee gaadiidka lagu xidhi jiray haddii hawsha ay sidan ku sii socoto waa muqdisho iyo soomaaliya oo nabad ah maxamuud soo faysane shabeelle t v muqdisho ashidanti gaarigan ayaa cimrigaygii ila qaybsaday ciladiisuna way igu sano noqotaa allaylehe aan makaanig wacdo haddii aadba tibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iiga dambe ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay